بسم الله الرحمن الرحيم سي ان شوكليت سبريد كي اسمينو مركا هور وخا او باهانahay هل بكيري او هيزلنت اه هيزلنت وا لوس كا نو عاسا هيزلنت كا ليرادا اف سومال وخ لوو ليرادا ما اقان بيكو سومالي لاغا ما هيلو هيزلنت كا مركا وخ يران دبي 10 دقيقان اوفن كا يرا غلشاي وا دبي قلفتان كا قاداي سيدانو كو سو باخاي مركا وا هل بكيري وخا كلو ان او باهانahay هل بكيري او باودر شوغر اه een powder sugar waa sokortan budada oo burka amal ah iyo third of a cup ama keri saddex loo dhigay digiis oo cacao ah cacao powder waa ka sa cacao powder ka marka waxaan ka isticmaalay bakeri saddex loo dhigay digiisan isticmaalay waa kana cacao powder ka marka cacao powder ka iyo sokortan powder ka ah ee labadoodaba waxa waaye waa waxa waxaan ku isticmaalay waa shaandeeyay si aan kuskuuska iyo burtuq uga saaro waa shaandeeyay marka waa very smooth een intaas aan ka sameyn doonaa wax yar oo vanilla oo aan ku carfiyo iyo wax yar oo coconut oil ah oo aan ku yara jilciyo ayaan ku dari doonaa laakiin main ingredient ka main ka ah waa lowska sokorta iyo cacao ga hatta lowski waa kana marka waxa ku shubaynaa food processorka mashiinkii aan ku shiiday aan ku shubay waa shiidaynaa dhowr daqiiqo hadda waa daminay lowski waa ka saasaas u shiidmay marka maxay ahayto hadda waxaan ku shubaynaa sonkorti iyo cacao-gii aan isku daray aan ku shubayaa marka waa ka saa sonkorti iyo cacao-gii waa ku daray waa xireynaa hadda dib aan u shiideynaa haddana wax yar hadda baarkii wuu yara qasmay laakiin wuxuu eg yahay inuu weli adag yahay sonkorti ay weli meel kuusan tahay marka waxaan sameynaynaa si uu u dhaqaaqo dhowr qaado coconut oil aan ku daraynaa labadaas qaadaan horta ku fiirinaynaa coconut oil-ka oo ku shiidaynaa wax yar way jilcinaysaa okay hadda waxaan ku darayaa wax yar oo vanilla ah qaado yar qiyaasteeda camal oo vanilla ah oo carfis ah waa ku yara shiidayaa waa diyaar chocolate spread-keena waa kaasaa waa kaasa chocolate spreadkeena saasuu meeshaas u galay waa ujeediin marka waa aragteen waxa aan ka sameeyey iyo sida ay u sahlan tahay samayntiisa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo samaysan doontaan oo aad kaga maarmi doontaan qashinka suuqa yaala maxaa yeelay waxa alaabtan aan ka sameeyey oo dhan waa wada organic waa salaaman tihiin